وررك يوغدن بيا ايام كولو داقيا محاكا عصب حالة دا يهود فلسطين إسرائيل أو جب حوغن لقار إسلام مركاسينا كقح ذي دا يحاد كاو لبنان كا مركي وير عروسو هل كاسي كدعي يهود أو قرطي إنا يفارو جزا حاد كاي لو لبنان حسب الله يا وير حوغن كسو قاضي يهود النفتي جيدا ايا قرطين هل كاسي سرقال سراء أو هقامينا يقود تدا سي هل كاسي لقود ديلي شلاي أو إسنين أهد يهود دا وحي كود واق دا يقرشا آي كود داد قرين iyo yuhuudda waxayna qiratay dilka sargaal sare oo ka tirsan ciidamadeeda oo lagu dilay duqeyn ay geysatay kooxda xesbullah ee lubnaan iyadoo ay labada dhinac isweydaarsadeen weeraro ay barbar socdaan duulaanka gardarada ah ee yuhuudda ay ku qaadday marinka khasa xisbullah ayaa ugu jawaabaysa in yuhuudda ay duulaan xasuuq ah ku qaadday marinka kasa wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada yuhuudda ayaa sheegay bayaan ay si wada jir ah u soo saareen in qorshe lagu daadgurayn doono dadka degan waqooyiga yuhuudda ee ku nool dhul qoto dheer oo labo kilomitir u jira xadka lubnaan lana geyn doono hoy ay dawladda yahuudda u maalgelisay mid ka mid ah deegaanadaasi oo lagu magacaabo shatuula ayaa waxaa dorraad lagu weeray gantaal ka yimid dhanka iyo ururka xesbullah warbaahinta yuhuudda ayaa sheegtay in qof rayd aha halkaasi lagu dilay dhankeeda wargeyska yetiod ayaa sheegay in sargaal da ka tirsan ciidamada yuhuudda uu shalay ku dhintay gantaalka lidka taankiyada ee xadka lubnaan laga soo riday wargeeska wuxuu sheegay in ciidamada yahuudda ay ogolaadeen inay bannaan ka keenaan magaca sargaalkaasi la dilay oo afar iyo labaatan sano jir ahaa waxaana lagu magacaabi jiray amitai waxa uuna ku dhashay amaba uu ka yimid dhanka iyo tallaabiib ee caasimadda yuhuudda ninkan oo hogaaminayay guutada toddobaatani shanaad yahuudda waxa ay sheegtay in taliyaha uu dhintay dorraad xilliga uu ku guda jiray howlo shaqo taas oo ka dhalatay dab ka kacay taangiyada oo ka dhacay agagaarka goobta nuurid iyadoo aan faahfaahin dheeraad ahay laga bixin si kastaba ha ahaatee jab xooggan ayaa soo gaaray yahuudda isla markaasina waxa ay kiratay in sargaalkaasi laga dilay dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan madaxweynaha ruushka master putin oo wado dadaallo ballaaran oo lagu joojinayo dagaalada ka e socda marinka khasa isla markaasina xulufo ayuu raadinayaa hadda garabkiisa waxaa taagan dalkaasi shiinaha madaxweynaha turkiga iyo madaxweynaha iraan beesha caalamka ayuugu baaqaya in tallaabo deg deg ahay laga qaado yahuudda isla markaasina inta uusan dagaalka ku fidin gobolka madaxweyne butin ayaa inta badan ilaaliya dalkaasi siriya syriya iyo yuhuuddana aad ayay isugu xun yihiin maalin dhoweed waxa ay duqaysay goroon ku yaala gudaha dalkaasi suuriya si kastaba ha ahaatee maraykanka ayaa meel kasta madaxa ku dhifanaya si beesha caalamka gaar ahaan shiinaha ruushka turkiga iyo waddammada muslimiin taha in aysan weerar xooggan ku qaadin dalkaasi yuhuudda

oo usoo hoyataymuslimiinta reerkantaalo iska caabin ah oo ay falastiiniinta soo ridayaan ayaa ku kasbay inay kala cararaan wakiilada iyo wasiirada sidoo kale ra'isal wasaaraha inay ka guuraan ama ka cararaan dhismaha kennestet ee magaalada qudus ee la haysto intii lagu guda jiray fadhi lagaga hadlayay dagaalka gasa oo ay goobjoog ahaayeen ra-isal wasaare benyamin netanyahu iyo madaxweynaha isra'el isaak hersog waxaa la arkayay ayagoo kala cararaya isla markaasina seeriga uu soo dhacayo digniintaahi muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinaya xildhibaano iyo wasiiro oo ku sii yaacaya guryaha iyadoo ay jirto dhawaqa seeriga digniintaahi islamarkaasina mar qura ayay kala carareen alkasam heerkaas ayay marayaan in madaxda yuhuudda ay beegsadaan meelaha ay ku shirayaan horay ayaa u tabinay in gantaallo casri ah ay hayaan isla markaasina laba boqol io konton kilomitir ay wax ka duqayn karaan guutada alkasam oo ah garabka militariga ee dhaqdhaqaaqiska caabinta islaamiga ah ee xamaas <muchos> ayaa sheegay in ay gantaallo ku garaaceen magaalada qudus iyo talaviif oo ay ugu talagaleen in halkaasi wax ay ku xasuuqaan si ay ugu jawaabaan beegsiga dadka rayidka ahi ee marinka kansa maalintii koo iyo tobanaad ee dagaalada daadka al aksa ayaa socda janaalka a ee yuhuudda ayaa sheegay in shirka shaqaalaha wasaaradaha dib loo dhigay kadib markii seeriga laga maqlay caasimadda laba jeer muuqaalada laga soo duubay ayaa la arkayay gudaha baarlamaanka ama meeshii oo shirka ka socday lagu kala cararaya islamarkaasina qof walba la leeyahay meelihii loogu talagalay gala oo gododka gala isla markaasina ka gambada xamaas waxa ay soo ridayso wasiirro ayaa ku jira xildhibaano ayaa ka mid ah ra'yisal wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka badbaaday wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in xaaladda caasimadda ee yahuudda ay tahay mid allow sahal amuuraha isla markaasina aysan jirin meel lagu gamban karo gantaalada ay soo ridayaan xamaas ayaa waxaa la leeyahay yahuuddamaare ayay u laadahay amaba ma qaban karto laakiin qaarkood ayaa soo fakada qaarna waa iska difaacaan oo waxa ay haystaan قلب دفاعات كي لغو تلقلي جنتا لذا قار او مريكن كهر او سيي سي اهاتي شركي ايا لغو كليا عي مرها دي ريز الوزارة ايا مدح وينها وزير دا بارلوان كا لبك سنة يو اسلام مركاسين كلا عرار ريان حالة دا كحن امد ايا كوحون دعادي او مسلمين تاهي ايا بنانكا كنتي وحانا الرجين ايا in gebi ahaanba xamaas oo keliya ay iska celiso yuhuudda galdarada ku soo weerartay dadkaasi muslimiinta ahi isla markaasina dhulkooda in muddo ahi ka haysta geesta kale wararkai ugu dambeeye waxay sheegayaan maraykanka oo qorshaynaya in laba kun oo askari oo si xooga u tababaran inay ku taageerta yuhuudda islamarkaasina goobaha qaar ay difaacaan labadaasi kun ayaa si xooggan loo qalabaynaya warbaahinta oo soo xiganaysa saraakiisha difaaca maraykanka ayaa sheegtay in wasaaradda difaaca ay u xil saartay ku dhowaad laba kun oo askari si ay ugu diyaargaroobaan howlgal suuragal ahi oo lagu taageera yuhuudda ciidamada maraykanka ma doonayaan in askartaani ay ku meeleeyaan kaalin dagaal sida laga soo xigtay isla ilowareedyada maadaama mid kamid ahy cutubyada lugta ahi aanu helin ama ro lagu diyaarinayo in la geeyo ciidamadaasi dalkaas yuhuudda ciidamada ayaa looga fadhiyaa in ay qabtaan howlgallo ay ka mid yihiin latalin iyo adeegyo caafimaad sida lagu sheegay warbixinta uu wargees ka daabacay isniintii dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka